intan gear ee kulay dadan halaan armaajo min kan keenay maxamed gili kartid ma dharkay waan ka soo bixiyay inta kugu soo diyaaray dibmeedu aragtay awo badan san dhanka tulubisay inta soo taa suuqane sewa aroos ah aroos kuma dhin suuqa suuqa loo socda suuq suma badan san dhanka ma loo labisay jiri suuqa way ayaan u qaban miyaan ku aroos kee san dhanka ma soo labisan suuqa itay sanad igu soo labisay ma aan ku deeyo ku deeyaan dhaxlan ku dhaa dadan ma imudin suuq fere ana tagu ya mant ma ku wadaane ana tiga suuq ya kana daf ya gaadi ku dafay man ka yelo suuq ana tiga aya ma aan ku wax ma bagadho ha inyaani hatta nina gadho way ana labisan hadin suuq way adu labisan suuq ma tagees biryan suuq nina wax gadani war ninka ag moogiye ya qari ira la saman ku gudde hasan hasan intay la dahay waa u jeeda aad istana falaah yar baadin ki arko la tahay tahay anabda hasan war iga suuq ya qayr taadiga maxaad qabtaa way ara sax susan ki bela say war ma tii u filnay bisiga adiga horti iimaanka isgasho iimaanka isgasho adna minanka isgili minanka joog suuq ah dadna nuraanta anaa hasan waxa dibta ma arursta taa dad beer aad minanka way saaxay suuq ima khaliitin kisna khay maarti irida safad ka furi kartid ma way hay qudar baasta ii soo gal ani irida ma furaay irida dad xafka furtid adan ku kala filfil liiraan hay saaxib bada dayma ana ma furaay ya saaxib kay saaxib ma khaw ya saaxib ma khaw saaxib ma khaw saaxib ma khaw saaxib ma khaw abadan atbuq shi ada saaxibi eh ada hawri eh ada hodi eh wax kasta ada eh adduunka adan ka fiisay khafad ka furi kartid mal marhaba intii kasoo naqay minka joog erida dabde hay ha ku sheeg